forjiga ku xusan halka waxaan idinku gudbin doonaa waa suhuur waa gabadha u soo duushay dhiigga nafta maalka madaxweynaha inay furteen in yara saxaabe suhuur ay maxaad ka oran lahayd wallaahi de kama sheekeyn karayo shucuurtayda maanta waxaan joogaa gobolkii sanaag magaalada ceergaabo xalay baan imid guddoomiyahan kasoo horeeyay laascaanood baan ka imid ugu soo socdaa imika caawu soo gelaya dadkii baabanu hayn kari laanna inta kulmiyana dhaafayo asagantaaya laakiin sanaag oo waxaanu nimid gobolkii ceergaabo oo dari dee orange ah guddoomiyihii caawa soo dhaweyntiisa waxaan ka baqanayaa in dee meel alla meel uu kasoo galo uu waayo waan wada salaamaynaa anaguna waxaan ku sugannahay magaalada asagaanu sugaynaa awsiga gol xaadhnay cid waliba guddoomiye ku sugaysaa magaaladii waa ku diyaar insha allah khayr soo dhawow waan idiin sheegay aniguna dhiigga iyo dheecaanka inaan u furo aanu la socdo madaxweynaha mustaqbalka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo marwadiisa farduus oo igaga qoran halkaa waan idin leeyahay halkan waxaan kusoo dhawayn doonaa abwaanka qaaliga ee gobolka sanaag magaalada ceergaabo maxamed axmed shire qamish baan leeyahay warka kadib halkaa mansadan wardheer waana la yidhi waqal hore iyo wax la yidhi wadani dadka dega walwaali lama wardheer ama buuro wadaan togo jaale iyo waadiga birbira caasimadda wacan burco waa wadani caynabaa wankaa waxyaa sanaag weyd lama tirsaday wasiiradii hore waafiga ahaa wadanay galeen waayeel iyo waxgard waa isku waafaqeen xusbigaa wadani inuu waasil yahay ciro waa nin weyn wayna wadi karaa ha ka weecan inuu coday wadani waxyaa jirkiiyo hayskooyin wadnaa waranahayee waxyaa jirkiiyo hayskooyin wadnaa weeraar cidlaa haysdhigin wadee nin ilaahay wado lama waabiye u codee wadani wadano wahow xusbi waare oo weligiiba jira guushiyo wankaba wadanaa iskale ha wareerininahana waalanina wax la yaadaa maansadaa wardheer baa magaceeda maxamed axmed shire aad baad horta u mahadsan tahay aniga qofki ku dheer oo igu qaaliyaa tahay dadkan isuma keen garanayaani marka waxaad u hurtay baan filayaa sidaad nooga muuqata mashcuurtaada xusbiga wadan iyo madaxweynaha anigu berigii hore xusbiga udub baan ahaa markii udub dhacdayna anigu waa la dhashay wadani triibka horuu soo baxay waxaa xildhibaankii horeeyaanu soo saaray wuxuu ahaa ismaaciil xaaji nuur faarax maajirka gobolka saxaabtayda qaaliga waryaalaheen reer kulmiye waryaalaheen reer ruxid waar waxaan idiin sheegay horta uqudee aad baan idiin saamaya idinka kulmiyow idinkaynu sahaynaa idinkana shidan tahay waraala yaraabtigay ha wareerinina intaad iscanaanan layd hadhow taca taabilayd fartiina calaashan laydeen codkiina siiya wadani horan waan idinku sheegay waa idin salaamayaa gobolka waxay ka shidan tahay sanaag waa degmadeedii ceergaabo halkaasay ka shidan tahay marka hadda waxaan ku eeg sicyo cismaaniidle goobtaasay fadhaa waa idin salaamaysaa waa ergaabi cirka ka shidan tahay walaasheeda qaaliga aamina cawli jaamac